aylan shtartim aayid billah mishtartim bismillaahir rahmaanir rahiim wa alayhi salaam dhamaantiin ba dadka qaaliga ah ee hadii jeer aan talada wadaagno waxna aanu sheego waxna ii sheega aad baan idin salaamayaa. الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحين دون إن وحى مركا قفكو حسوية العليان وحوية وحبو طبانية مركا ضدكا سوما اللاندركي وح طبانية أيوم بان كمي دهاي. وحين دون إن فريم بضان بايي صادرتين fiyeeyo badan baa ii soo dirteen oo waxyaabo badan oo dalka wanaagiisa iyo xumaantiisa labadaba sheegaya ayaa ii soo dirteen. Waxaan jecelahay inaan waxaad ii soo dirteen ee ah fariimaha ma wada akhri karo, laakiin inta ugu badan maxay haydee siday yihiin aan u yara dul istaagno. Waxa weeyaan Soomaaliland waxa weeyaan dalaynu leenahay, dalaynu wada leenahay, dal inagu qaaliya oo aynu jecelnahay inaynu cid wal oo colaadi haysataba ay sidaynu inagu u badbaadnay Ilaahay u badbaadiyo, waynu aada u jecelnahay oo wax badani inaga galeen oo naf iyo maal bale inaga galeen. Ma kama xumin oo ma doonayno inaanu dalku horumar gaadho. Waanu jecelnahay dalku inuu horumar gaadho. In madaxda awoodda loo siiyey ay maxay hayday dalka horumar gaarsiiyaana waa waxaynu awoodda u siinay ee aynu nidi ee loo dhaariyey ee aynu u dooranay ee waqtiga iyo maxay haydayaan maalka iyo wax waliba inagaga baxeen si dalkeenu u jiro kala dambeyna u yeesho. Waa waxaynu Soomaalilandar ku nahay, waa waxaynu heshiiska ku nahay, waa waxaynu maxay haydayaan isugu soo joogsanayn dadka iskaga garanayno weeyaan. Maxay haydayaan qof ma necbaan kartid, waayo haddaad necabtahayde adigun baa dhiban, waayo qofku kumaba ogaba, xukuumadna ma necbaan kartid, shicibna ma necbaan kartid, dad goostay waxoodii oo hagaajistayna ma necbaan kartid. Waxa weeyaan adigun bay dhib kugu tahay. Haddaba maanta waxaan doonay inay xukuumadeenu ina fahanto inoo fahanto inaynaan ahayn dad wax burburinaya, wax baabi'inaya oo taladii ay maanta saarteen kasoo horjeeda. Wax walba waxa weeyaan sidaa aad idinkuba maxay haydayeen markaad doonaysaan wax baarlamaanka marisaan aad dadka u muquuninaysaan ayaa annaguna muwaadiniin baan nahoo markaanu ka cadhoono waxaanu aragno aanu maxay hayday aanu degdeg uga hadalla oo aanan doonaynin inaanu gudab ku galo oo aanan doonaynin inaanu dalkayaga ku baabino oo aanan doonaynin inaanu jaarkayaga iyo dadka nala degan ee dunida kale wax ku yaallo. Marka waxaan doonayaa waxaad tiraahdeen berbera, waxaan doonaynaa in dalkeenu wanaagsanaado, in baayac mushtarigu inagu soo xidhaan, in maxay haydayeen dhalinyaradeenu shaqo hesho, inay tahriibka ka badbaadaan. Waxaan doonaynaa in dekadii berbera loo saxeexo carab, loo saxeexo horse dib ugu noqo carabi. Waatiinu ognahay waxaan colaadu ma fiicna, laakiin oo inaad dad colaadsataa ma fiicna, laakiin carabi tii shalay toole aan maxay hayday wanaageena iyo jiritaankeena iyo xataa nolosheena aynu nool nahay midnaba aan doonay weeyaan. Shalayba ugu dambeysa wataa sacuudigu inaga xiray maxay haydayaan adhigii yaraa ee reer miyigeena iyo dadkeenu
wixii kadi aynu lahayn waa kuwa ay naga xidhay sacuudigu. Marka waxa weeyaan maxaa maanta waqtigan xaadirka aynu taaganay 25 sano aynu jirnay, ilaan intaasoo madaxweyne oo maxay hayday Somalilandara oo Somaliland wada jecel oo nin weliba hankiisa halkuu doonaya inuu gaarsiiyo ayaa soo maray, ilaan jaaniskani muu soo mari waayeen oo intaasoo saf maxay hayday wadan baa u yimid oo doonaya dadka daabarbaray, maxaa loo saxiixi waay? Horta ma is weydiisa imika waa saxiixdeen? Waxaad tiraahdeen barbara corridor baa ku jira, waad aragteen Facebooka bajka waa la soo dhigay. Marka waxaynu dooneynaa inaynu dalkani wuxuu heerkaa kusoo gaaray kala dambeyn, wada tashi, maxayd isu dulqaadasho, wax wada wadaag ayuu dalkani heerkaa kusoo gaaray. Laakiin chuchuub dalkani heerkan kuma soo gaarin. Siyaad barre oo ugu awood badnaa oo ciidanku haystay iyo wuxuu haystay aada ogeydeen ayaa dadkan chuchuubi waayey, oo dalkan iyo dadkan chuchuubi waayey, ma fahanteen? Marka waxaynu dooneynaa bal inaan wax xidhan la saxne oo maba xumayn dalka wax lagu soo kordhiyey. Maxay haydayaan? Waxaa jirta taariikhda markaad dib ugu noqoto, waxaa jirta wadamo ay wax ka dhexeeyaan sida Masar iyo Ethiopia oon waxba inagu seeganayn. Masar iyo Suudaan waa dad caraba, dadka carabtiina waad ogtihiin cid walba way iska xigaan, ama hoos waxay isugu sheegaan ama kor waxay isugu sheegaan. Inagu carabta dee sidaan xasuusta anigu Cumar Cabdiqaali bay nagu daray waqti aan fogeynba, carab maynaan ahayn, dad afrikaano muslina baynu ahayn. Waxaa ka dhexeeya wax soo gaamray colaad iyaga ka dhexeysa jirta, colaadaasoo ku ekan maxay ahayd halkan webiga ah ee ay isku haystaan Ethiopia iyo maxay haydayaan masaaridu. Marka waxaad ogaataa halkii ay u soo mari jireen Suudaan, imika waatano waa la xira oo Suudaantii waxay noqotay dee Suudaantan koonfureed sidaan jecelahay haddaanan qaldanayn ee la siiyey xorriyadda la siiyey, meel ay u soo maraan maalinta marka Ethiopia ma jirto. Marka maxaa la doonayaa? Waxa weeyaan war ibni aadanku way iscolaadsadaan, dad dhagar kala galay baa xataa iscafiya iyagoon maxay haydayaan isdilin. Anigu waxaan qabaa Sahra ahaan iyo maxay hayday fariimaha inta badan ee dadku ii soo direen inaynu Ethiopia haddaynu nahay Somaliland inaynu Ethiopia godob ka galayno. Godobta aynu ka galaynaa maxay tahay? Maaha inaynu lahno uun Ethiopianku ina neceb yihiin, Ethiopianku waa sidan. Ethiopianka iyo Recife area way heshiiyeen, iyaga heshiiyey, dadkii degaankaas ayaa heshiiyey, waxay doonaan ba ha ku qabaan. Mar hadday iyagu heshiiyeen, de innaga hawsheena inoo taalla waxa weeyaan haddaynu Soomaaliland nahay jaar wanaag, wax wada qabsi, heshiis iyo walaaltinimo ayaa inoo taalla. Laakiin haddaynu nidhaahno waynu dadka waanu neceb nahay uun, dee waxa weeyaan inaguna meel gaari mayno, jaarkeennina waa laynagu daraya. Waayo anigu maalin horaan ka hadlay Ethiopia iyadoo nin muslima oo ila kalara oo ila calana oo ila ciida oo ila dara oo ila dhiiga oo ila afa oo Soomaali ila sheegta, hadda eegata magaca Soomaali ila sheegta, uu dalkaygii iyo maxay haydayeen dadkiisii iyo hantidiisii iyo wixiisii oo dhan uu baabi'iyey uu dhulka dhigay, ayay Ethiopia albaabada inoo furta, wayna caawisay, wayna soo dhoweysay. Maaha inaan cid ku xumaynayo, laakiin sida ay runtu tahay ayaan sheegaya. Waxaana la hadlaya dadka reer Soomaaliland, anuu reer Soomaaliya lama hadlaya caawa, raalliga ahaada
waxa weeyaan hadii aad dhageysan kartaana dhageysta hadii dhagu hiidan xanuunayaana maxay haydayaan iska xira oo iska gabax saara halgan bis ka blog raya aniga magacayga saara halgan baa la yiraa ma fahantid aan wax dibo maanta anaga Itoobiyaana dhex yaalo xumaani ma jirto waxaanu anagu xumaan u gashanaana ma jirto waxa weeyaan wax walba in la saxo ayaa la rabaa qalad waliba siduu yahay in laga qaado oo wanaag loo bedelaa la rabaa hadii xukuumadeedii barbara shalay saxiixday dakadii saxiixday oo ay tiri war shaqaynu abuureynaa wax bayn sameeyneynaa wanaag bayn sameeyneynaa oo way haylayri di waxa laga sugeeyay taasa laga sugeeyay laakiin maalin dhaweyd afar isha ka hor maalintii la ansixinayay maalintii goorisayna hadiyar maalintii laftigeeda wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi wax sadawaad la wada socotaan wax saxiixa oon saxiixin waxaanu saxiixnay ma jirta buu yidhi waxa ku xigay maxamuud xaashi oo wasiirka maxay haydayaan ah madaxtooyada maxamuud wuxuu yidhi waxaanu anagu nahay sunuud iyo shuhuud baa laysku haystaa aan waxyaabaha qaar baan inaan muslim nahay oon ilaahay ka boqo oon dadkiisa nabadgeliyo oo aan maxay hayda ixtiraamo diinteyda iyo waxaas waxaan laakiin dadka la kala qaybinaya ee maxay hayday diinta lagu kala qaybinayo maalintii dhaweyd bay ahayd uu yidhi anagu kuwaasaanu nahay kuwaasaanu ku biirnay kuwaasi waxay aaminsan yihiin baanu aaminsannahay waanaanu istifaaci karnaa ninna afkiisa lagama xaalsiiyo safiirka Somaliland u fadhiya maxay haydayeen imaaraadka waxaa wareystay ilig wariye ilig baa wareystay su-aal buu weydiiyey wuxuu yidhi wuxuu ugu jawaabay $1 haddaad tiraahdo $1 haddaad tiraahdo kagama nankare dakada berbera waxna waa waxaasaa la lahaa waxna waa wixii ay madaxdeena qaranka ee aynu xilka saarannay ee madaxweynuhu u igmaday inay dadka iyo dalka u adeegaan I don't know in la dhaariyey I hope in la dhaariyey baan rajaynayaa because madaxweynaha hadee dhaartiisii iyo madaxweynu ku xigeenka waynu arkaynay in la dhaariyey ayaan rajaynayaa ayuu wuxuu yidhi wambini mashruucyo yaryar bay noo samaynayaan oo inoo fulinayaan laakiin kama baanaan karayn ba saldhiga militariga ayay yidhaahdeen maxay haydayeen marka aniga waxyaabihii aad ii soo dirteen waxaa ka mid ahaa bal waxaad weydiisaa xukuumadda weydiisaa maynaan ogeyn tan bilaa lacagta ah intee ku karayseen lacag maxaa ka qaadanaysaa maxaa baritoole haddii waxay nagu dhacaan waa su-aalahaad soo weydiiseen mayna difaacayaan dalaan la aqoonsan baynu nahay maxay haydayeen haddii iyagu inaba qabsadaan ka warrama carabi waa tadiidan in Somaliland gooni isu taagtay hortaagan ee Soomaaliya dabada kasoo wada ma fahante carabi markaa Soomaaliyada dabada kasoo wadoole noo saxeex eh miyay ina wada saxeexanayaano inagoo nool ayaynu saxeexanaha su-aalahaasaa meesha kusoo qorteen haddaba waa taa xukuumaddii way maqlaysaa way dhegaysanaysaa hadalkaygu inuu idin dhibana maaha anu dalkaygan jecelahay dadkaygan jecelahay xumaaniga ma aha waxa weeyaan waxaan qofka kale bini-aadanka idiin soo gudbin karayn ayaan idiin soo gudbinayaa maaha inaan idinku xumaynayo waxa weeyaan haddaan maanta idhaahdo aan siiraayo u tagno la hadal intaasoo kaabadood intaasoo askari maxaa looga ilaalinayaa maxaa cadow maanta Somaliland dhexdeeda kaga soo duulaya ma jirto ayaa jooga kaabadahaasaa la dhigay waxaan maxay haydayeen ma maqli jirteen berigii hore wuxuu odhan jiraan askartoodu istaag dami nalka ka gudaha daar daaqada ha furin hana soo degin ana haydilna adna haystilin xiyo xun ku dhalay ayay ahayd markaan anigu arko madaxtooyada iyo xafiisyada iyo biraha ku gadaamanayo waxaan idhaahdaa maba tagaba damiirkaygu ima siiyaba inaan galo iyaday tahay maxay haydayeen inaan xafiis dee tagoon danka yeeshoon Somaliland ahay
waxyaabaha hadii soo xayiso dirteen video horta anigu videoyada raaliiga ahaad ma soo gelinayo waxaadii soo dirteen videoyada hadii soo dirteen waxa kamid ahaa videoyo aad madaxda qaranka ee Soomaaliland nin waliba wuxuu haysan jiray iyo nin waliba wuxuu maanta hanti leeyahay iyo intuu ku iibsaday ayaadii soo dirteen aanu soo gelin maayo because waa lagu kala guuraya haddaan taa soo geliyo idinkana waxaan idinka codsanayaa inaydan sooba gelinba waayo maxay haydayaan dadkii oo baahan oo qaxay oo maxay haydayaan xoolihii ka dhammaadeen oo maxay haydayaan aan biyo iyo baatoona haysan oo iyaga naftoodii khatar ku jirto ayaa maxay haydayaan meelaha qaar lacag qayl caadiya laga kala siisanaya maan ogeyn oo lamaan socon laakiin waxyaabaha badan adii soo dirtaan wallaahi weyga nixiyaan ma dhayalsado waan akhriyaa fariimihiina inta badan waan akhriyaa wixii maxay haydayaan aad ii soo qortaana inta mi awel waxaan odhan jiray waxa weeyaan looma baahna laakiin fikirkiinu wixii igu dhaliyay inaan idiin maxay haydayaan lifekan soo galo oo noo hiiliyay oonaan u tegeyn website iyo TV iyo meel toona ee wixii dareenka muwaadinimo aan halkan kasoo gudbinayno videoyada adii soo gudbiseen waxaa ka mid ah ninaan waxba haysan oo reer hebel ku noqday wasiir oo maanta inta uu dhul iyo maxay haysto ma soo dhigi karo ma awoodi karo raalliga ahaada idinka laftiinana waxaan idinkula talinayaa inaydan soo dhigin waxaan doonayaa inaan u soo noqdo maxay haydayaan tobigaygii war haddiiba ay tahay inaynaan shilin ka helin ilaan safiirku wuu sheegay oo safiirka madaxweynaha ka mas-uula maaha un safiirka inaan iska qabsano haddiiba ay tahay maxay haydayaan oo wasiir arrimo dibadeed baynu leenahay haddiiba ay tahay inaynaan shilin ka helin war yaman intaasoo sana inala jaarahay weligeed samaan mooyaane xumaanayna may dhex marin maxay hayday waa dad muslima waa dad dhibanay maanta colaadeenu soo maray oo kale haysato waa dad u baahan in wanaag mooyaane aan xumaan lagu taageerin war haddii yamanna ay ka qaraxdo etoobiyana aynu collaysanno ilan caqli baa loo baahan yahay dadkaaga xageed keenaysa 4 milyan ee jooga ma inay maxay haydayeen la degto ayaa doonaysaan ma waxaad doonaysaan inaynu safjuugu dhowrno oo colaadi dhexdeenna ka timaado ilaahay kama keene waxbaynu samaysanay waynu ku tacabnay eber baynu kasoo bilownay ma fiicna inaynu wixiina aynu haysanno aynu cid kale u daadinno innaga dadka diinta isku haystaa shalay muslim baynu ahay maantana muslim baynu nahay muslimnimaynu ku dhimanayna inteena musheekhe dalka inoo joogta ayaa inagu filan waxa weeyaan dadku waxay soo gudbinayaan maxay haydayaan waxay soo gudbinayaan inaad ka tanaasushaan inaad inaga deysaan inaydaan colaad hor leh oo Soomaaliland ka dhacda aydaan inoo horseedin oo madfaca laynagaga soo tuuraa yeman meel laba inagama tegaye maxay haydayaan aniga mid kale ay gubaysanimayaho ree Soomaaliland aniga Sahra Halgan baa layiraa anigu waxaan ku dhashay Hargeysa ayaan ku dhashay hadda bal eega hadda waxaan idin sheegayo anigu waxaan ahay laba gooro hooyaday waxay u dhalatay magaalada Dilal layiraa waa ree awdal waxay hooyaday la dhalatay oon qof Soomaali inan mooyaane inta kale ay yihiin yaman i dhashay abtiyaashay iyo habrodaagahay iyo ilma abtiyaday iyo dadkan la dhashay oo dhan inti cisbay degay bal ka warrama dadka xanuunkan soo maray ee Soomaaliland oo dhani soo martay la doonaya maanta in berber lagaga sameeyo soo wax dhibaya oo idamqaya marka abtigay uu ku dhinto ee uu habroodaagay ku dhinta diyaaradda berbera ka kacday ilaah baan idinku dhaarshay dad badan oo maxay haydayeen ayaa jira
iska dhalana oo Soomaaliland dara hadii dadka inta halka laga duulo kuwan anigu la dhashay ay ku dhintaan maxaan ku tabcay maxaan loo qixinay maxaan u balanbalaynay maxay caarkayagu dibadda u joogay maxaa Soomaaliland maxaa Hargeysa iyo Barbare loo baabi'inay maxaa ilaa dhagaxdii baa la gurtay ilaa waayiradii Ingiriiska lagala baxay war ma geyno ma geyno waxaan doonaynaa waxaanu doonaynaa inaad ka noqotaan waxa weeyaan intii maati kale meel kale lagu leen lahaa ee maanta ta inagu soo dhacdaana ay ahaan lahayd maxay haydeen tu aynu ka qaxno oo aynu Itoobiyaynu colaadsanay aynu qaxno war heeb weeyaan war jaarku xaq bii isku leeyahay ama dowlad ha ahaado ama dad ha ahaado war ma geyno war ma geyno Soomaaliland ma geydo madaxday waan idinku codsanayna waxba inooguma jiraano idinkaa sheego afkiina ka sheegay ya wax inoogu jiraa ma jiraan waxay ka helayaan ma jiraan tahriib inaga badbaadin mayso maxaa doonaysaa inta ka hadhayna inay tahriibto oo colaadda ka tahriibto maxay haydeen waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliga ah ee ku jira meesha ama iska aamusan ama maxay haydeen ha ka baxaan meesha waayo halkan waxaan kala hadlayaa anu Soomaaliland baan kala hadlayaa dadkaygaan la hadlayaa markaan dadkayga la hadlayo markaan idinka idin la hadlayo waan idin soo jeedsanayaa idinka laakiin idinka waqti idin maayo idinku waxa weeyaan kuwa nasiixay baaba tiinba cadowgayga koowaad baaba tiinba anigu kama hadlayo shicibka kama hadlayo xaaraan cali shicibka meelu joogaba waa dad wanaagsan laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta joogta Muqdisho maxay haydeen caada qaatayaash ah maxay haydeen aan garanaynin waxa dadkan soo maray iyo dibka u geysateen aan garanayn waqtigaan iskaga qaadin dadkaygaanu soo noqonay dadkayga waxaan leeyahay videogana kolay Hargeysa waa laga hurdaa idinku weekend baa ku jirtaan dadka maxay haydeen bahalkii dadka Yurub iyo Mareykan iyo jooga Canada iyo Australia ba waa soo jeedaan waxaan idinka codsanayaa in maxay haydeen dib la isugu noqdo oo dalka loo turo oo maxay haydeen xataa waxa weeyaan bal waxa dadka soo hor dhigtaan oo u keentaan oo dadka ku qancisaan maxay haydeen wixii asxaaxdeen dadkii way dhacanta horaa loo sameeyay laakiin waxaan rajaynayaa in dhalinyaro Soomaalilandri ay shaqo ka heli doonaan hayweega adduunka ugu caalamisan inagoo haysana oo aqoonsi ku raadsan karna ayaa tiraahdeen badda ayaa tiraahdeen maxay haydayaan waynu bixinay oo waxba kumaynaan doorsanba please caqli la kaalaya dalkana khalkhal ha gelinina waxaan idinka codsanayaa inaad caqli la timaadaan oo dalka iyo dadkaba u tudhaan oo keentaan wixii maxay haydeen aad saxiixdeen idinkii baaba ayaa maxay haydeen sharaftiinni meel kaga dhacaya oo maxay haydeen oranayaa waxbaanu saxiixnay BBC-da waxaan ka dhageystay doodii ka socotay nimanka ree koonfureed baaba idinka turis badnaa ama ka soo horjeeda Soomaaliland ayaaba idinka turis badnaa markii laydin wareysanayay maxay haydeen oo dalka u tuliyay oo lahaa waa colaad weyn base military waxba ma faa'iideeyo colaadu rida mooyaan ama wuxuu baabi'iye mooyaan ma rideeyo masaarina waad ogtihiin masaarii Soomaaliland waxay ka necabtay ma jirto ma ogola Soomaaliland carabina iyada dabada isku wadata oo masaari iyo sacuudi iyo maxay hayda imaaraadku waa dad iyagu wax isku ah iyaga iska kaaxiga marka waxay doonayaan hal masaari bay doonayaan inay u heeliyaan marka meeshiina maxay hayda Barbarena free baa loo siiyay marka masaari halkaas ay ku imaanaysa 600 ee kuna maxay haydayaan maxay hayday kuwan la yiraahdo
imaaraadku kuma imanayaan. Waxa ku imanaya intaas oo milyan oo masaari ah oo haysta haddii wabiga liin laga jaro inay noloshiiba laga jaray. Marka Ethiopiana waxay samaysatay biyo xidhaane ka samaysatay meeshii oo dee waa tii maxay hayday saad la socotaanba dacwadaha adduunku socdeen ee ay istacweeyeen. Marka Ethiopiana way ka guulaysatay. Marka maxaa innaga inooga jira? Maxaa innaga inooga jira? Saddexdaas oo Sacuudiga iyo Masaarida iyo maxay haydayeen iyo Yemen iyo iyo maxay hayday Imaaraadka oo dabada isku wataa berberi soo degayaan oo Ethiopia kaga duulaya iyo Yemen ma wax kala wax been weeyaan Yemen tan iyo waxaan waa Ethiopia lagu socdaa. Ma u baahnin colaad? Colaad ma baahnin. Ethiopiana haaf dadkeenaaba degan iyaga laftigoodu degan oo nabad ku degan oon colaad u baahnayn. Marka caqliga saliimkii ha fakaro ilaahiina ka baqa ya sidii xayawaankii diinkii lagu yidhi maadaama abaaraa dhacay baa layidhi dabadnasa la yidhi maxay haydayeen waryaarhe halkaa iigu tashanayseen miyaanu ilaahay joogin ba maxay hayday. Marka halkaad Soomaaliland ku gowracayseen ilaahay wuu joogay qoloftiisuna way saarmaysaa. Ilaahay baa ilaalinaya, inoo duceeya in ilaahay inaga dulqaado. Ilaahu siyaasi xayraan yaa rabbi, ilaahu siyaasi xayraan aanu kaa maqan gal yaa rabbi, adiga uu inoo axide. Ilaahu siyaasi na iibinayaanu kaa maqan gal yaa rabbi, ilaahu siyaasi wanaagsan baanu ku baran oo dalkiiyo dadkaba ka naxaya yaa ayaanu ku baran. Warbal inoo duceeya walaaw inu habaaran nahay. Waayo waxaynu 26 sano maxaa uga hadhay Soomaaliland 26 sano waxba uga ma hadhin. Waxa u hadhay oo keliya waxa u hadhay maxaa haydaya dhowr bilood baa 26 sano uga hadhay. Marka please waxaanu idinku codsanaynaa dadku fariimahay soo gudbinayaan waxa weeyaan haddii aad tihiin madaxdii Soomaaliland madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka markii la doortay waa la dhaariyey. Haddii madaxweynaha markuu idin sharfu idin karaameeyey uu idin dhaariyeyna dhaartu yaana idin qaban. Haddaanu idin dhaarinna ilmaada reer dalka sidaa ka daaya waan idinku codsanaynaa dalka sidaa ka daaya. Waxaan idin leeyahay salaamayaa Soomaaliland ha noolaato, ilaahay baynu ka barinaa. Nin baayac mushtari oo aan ceeshada inagu qaaliyeyn, ilaahay waxaanu ka baryaynaa. Nin dalkiisa u tira ayaanu ka baryaynaa siyaasiya. Nin sheekhoo dalkiisa u tiraanu ka baryaynaa. Nin baayac mushtari oo dalkiisa u tiraanu ka baryaynaa. Nin siyaasi oo dalkiisa u tiraanu ka baryaynaa. Nin caaqil oo dalkiisa u tiraanu ka baryaynaa. Nin maxay haydayaan suldaano dadkiisa iyo dalkiisaba u tiraanu ka baryaynaa. Ilaahay adiga weyna waaxide hadday shar noo leeyihiin naga qabo yaa rabbi, hadday khayr noo leeyihiin ilaahu adaa ogi adigaa weyna waaxide maxay haydayaan. Adigu wadada khayrka qabta ayaan idinkaga tegayaa, waan idin salaamayaa. Videoga gudbiya qof walo Soomaalilandar oo arkaaba ha gudbiyo, waayo ismaan lahayn. Dadka intaa dhalinyarada maana dadka waaweyn baa xataa dhageysanaya, mar dad waaweyn baan ka arkayo maalintii dhaweyneen maroo dilaacay Black Daydi maalintii madoobeydii Soomaaliland maalintaasaan ayaan ka maroo dilaacay. Guul baan idiin rajaynayaa, sidaad iigu ducaysaan baan idinku ducaynayaa. Guul iyo gubernimo, dad wanaagsan baynu nahay, sidaasaynu ahaanaynaa, sidaasaa ilaahay inagu garab gelaya. Laakiin maxay haydayaan, waxaanu idinka sugaynaa wax cad oo ummadda la hor keeno oo aad base military oo godobtaa intaa leeg leh aad maxay haydeen noogu samayseen ayaa laydinka sugayaa. Anigu waan ka soo horjeedaa in shaqsiyadayda waan ka soo horjeedaa in inta berbera laga duulo abtiyaashay lagu duqeeyo, waan ka soo horjeedaa, waanan diidanahay anigu yaa. Ma rabno colaad, ma rabno, ma doonayno colaad. Nabad baanu haysanaa, dad qurux badan baanu haysanaa, arday baanu haysanaa, waalidiin baanu haysanaa, odayaal baanu haysanaa. Ha moodina Soomaaliland waa 4 milyan oo dhowdhow imika. Marka aad ka reebto golaha wasiirada
iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo axsaabta aad ka reebto kun miyay ka badan yihiin? Bal hadda Soomaaliland kun qof miyay ka badan yihiin? Waa maya Soomaa. Kun kaa qof ee ay intaasoo milyani intaasoo milyani ay u hogaansan yihiin miyaana cuquba ku ahayn inaad idinkoo intii naasa oonu idin hogaansannahay ood madaxdayadii tihiin oonu idin doorannay oonu idin dabagalnay oo noo dhaarateen inaad haddana jar naga tuurtaan annagoo arkayn. Kunkiinaa qof ayaa 4 milyan oo Somalilandara. Marka kunkiina laga reebo waa imisa? Waxa weeyaan 3,900,000 ya 3 milyan iyo waa 3,900,000 oo qof ayaad kunkiinaas mas-uul ka tihiin ama muxaafid ahaada ama muxaarid ahaada maxay haydayeen ama maxay haydayeen xukuumad ahaada ama maxay haydayeen guurti ahaada ama baarlamaan ahaada kunkiinaasaanu idin ogol lahay oonu idin hogaansanay ma waxaa garan weydeen dadkiina jara ka tuurina? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul baan idin rajaynayaa.